السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولعلها شرفت الأميال كستاء جوكتان إلهي سبحانه وتعالى دنبقنا يدنبق والدكنا دافو وحما هادسك الله سبحانه وتعالى انتا كدبنا وحانوم هاد علينا يا دمان ولعلها كوحرم بيج كان إسلامرك أنا يقوعا ويعين سيفا فيان وحيالها ونعكسان ينسو قد بنو ولعلها السيدة دوكتين وحانو كسو هذا اللي سديد قضب أو كم ده أسبابها أما سببها سبب نقوم كرئين ودومو رير أما لما أنا إسقابا ما أنت وحنكو هلينا موضوع عس كي أقوينا وأن ديبو دكتين walaalayaal waxa weeye waa sariirta sariirta xumaato waxa la macna tahay calaaqada ama xiriirka ka dhaxay labada qof ee isqaba inay xumaato sariirta waxan ka wada galmada hadaan Soomaalinahay mowduucyada noocaas oo kala in laga hadlo way nagu adag tahay waxaan u aragnaa inay ceeb tahay taas darteed waxa keensatay inay dad badan ay arintaas ku baraarugsaneen isla markaana ay ceeb u arkaan walaalayaal wax loo baahan yahay in arintaas aan ka gudubno isla markaana aanu mataqaana aanu karti u yeelano inaanu ka hadli karno labada qof ee iskuursatay ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa isu xalaalayay hadaba galmadan sheegayo ma tii weynayd ba dadka qaarkood waxa u maleynaya markii galmo la dhaho inay ka hadlayaan yacni galmada weyn oo saksiga ah inay ka hadlayaan afkayga maanta waan yara adkaynayaa si ay dadku wax u fahmaan ma aha walaalayaal waxa loo baahan yahay labada qof inay hadal macaan ka dhaxeeyo inay mataqaana wada sheekaystaan inay macda isu badiyaan inay muqaddamo badan suubiyaan in mataqaana jawiga guriga uu yahay jawi fiican oo degab galmada ma aha walaalayaal bisoon in intii wax yar 3 daqiiqo 4 daqiiqo la arko kadibna laga tago waxa ka fiican kalsoonida iyo hadal macaanida midda kale ma aha labada qof oo isqaba in isdhahaan waxa ma suubinaa ma saameeyna ama hiblaa waa ku baahanahay waa inay u yimaadaan si automatically oo qofka ishaaradu fahmi karo uusan shuruud ku xirnayn waxna ku xirnayn laakiin haddaan Soomaalinahay waxaan maqli jiray waxa isqabi jiray oday habar la yiraahdo Isniin iyo oday la yiraahdo Jimcaale labadaas qof waxa weeye dhaqankii hore Soomaalida ayay ku dhaganaayeen dhaqankii horena waxa la sheegaa habeenka Jimcaale soo galeysa umba haajig iyo haajadiis arki jireen marka jawigu waa la bedelaa waa la hagaajiyaa guriga wax dhan marka Isniin waxa suubin jirtay guriga maalinka Khamiista ta habeenka Jimcaale soo galeysa unsiga carafta iyo diraca ma maleyn kartid maalin maalmaha kamid ah ayaa maalin Arbaca ayay jawigu bedeshay waxay ka dhigtay sidii Jimcaale oo kale markaasaa oday Jimcaale dhagta u taagan markaas yiri Isniino markaas yiri Hee markaas yiri Jimcaale wuxuu yiri Isniinay maanta dee waa Arbaco markaas yiri Jimcaale maanta Jimcaale looga dhiga billaahi calaykum maalin kasta Jimcaale nooga dhiga Jimcaale iskaaga dhiga hala wanaajiyo sheekada ma fahanta hala bedelo qaabkan aan kusoo soconnay midda kale mowduucan in laga hadlo walaalayaal waxaad moodaa dadka qaarkood inay xasaasiyad ka qabaan ama ceyb u arkaan mowduucan galmada ah quraanka ayaa looga hadlay sunnada ayaa ka hadashay waa dhaqan jira oo wax loo baahan yahay inaan karti u yeelano inaan ka hadalno haddaba walaalayaal markii kow labada qof ay iskaansanayeen oo isbaranayeen ay mataqaana isxudxudanayeen qof walba qofka kale ugu hadal macaana waxa weeye abaay macaanto halaa walaale taleefankaas qof ku haya arkaysa maanta dhan iska qoslaa waxaa dhacay shuu saaxiibkeeda ama saaxiibkiis bala sheekaysanaysaa hadallada macaan casha la aadaya ayadoo laga yaabay labadaas qof inay si xaaraan ah ay isku raacaan markii xalaal isu noqdeen afka la isu taagaya ninkii waxa weeye fadhi ku dir dubnad iyo maqaayad gabadhiina telefoon internet ninkii waa ka mashquulsan tahay gurigu soo galaya xaajiyadii afkii taagaysa asagaa imaanaya markuu ugu horeysa remote-ku qabsanaya salaam aleykum xitaa ma jirto waan rabaa markuu wadaadku soo galo inaa guriga jawi fiican ku soo galo ayada markii soo gasho sidoo kale hadal macaan mar walba waxa la rabaa in la isu soo jiito la isu soo dhawaado haddaba qof walba ku fakir shalay markaad qofkan doonaysay qof kale ayaad ahayd oo fiican oo qurux badan oo hadal macaan markuu qofkii aad sahnateen oo la rabay inay noloshiina macaanaato oo halkii la rabay ay maraysay maaha walaalayaal in afka la isu taago in la xumeeyo haddaba waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa ugu baaqaya inay sariirta wanaajistaan inay qalbiga wanaajistaan sidaannu soo sheegnayna sariirta ma ahan oo keli ah taweyn sariirta walaalayaal waa laga horreeyaa waxaa ka horreysa hadalka macaan waxaa ka horreysa dhunkashada waxaa ka horreysa isu soo dhawaashaha waxaan anigu ujeedkaygu yahay inaan walaalaha ku baraarujino sidii loo badbaadin lahaa lamaanaha isqaba iyo kuwa isguursan doona ballankeenu waxa weeye inaan mar walba wax isu sheegno walaalkii Naasir Cadceed oo idinleh ha hilmaamina inaad like saartaan bejka islamarkaana aad subscribe ku suubisaan rugteena youtube-ka maxaa yeele wixii video ku dhaafa waxaad ka helaysaa halkaas ballankeenu maxaa weeye in sariiraha la wanaajiyo maalin kastana Jimcaale laga dhigo asalaamu calaykum.